anu wanaagsan daawaday yaal ku soo dhawaada wareysi gaar ah oo aan ka qaadi doono ubax ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Linköping ee waddanka Sweden een ugu horeyn ubax ku soo dhawow telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV bal waxaad nooga warbixisaa een wixii ku qabsomay intii aad xildhibaanka ahay ee wad mahadsantahay walaalo waan dhawahay een wax badan maasha Allah uu noo qabsomay een hadaan ka hadlo shakhsigeyga iyo bulshada Soomaalidaba doorkii ugu dambeeyay hadda kulankii ugu dambeeyay xildhibaanimada waxaanu ka hadlaynay in aan dadka dood waxay ahayd inaan dadka aan sharciga lahayn aan la dejin meelaha ay qaxootigu ku badan yihiin sida Xiga Torb oo kale Beerya oo kale way fiican tahay inaan laga helay gobolkeena qof Soomaaliya ku matali kara adiga taasi horta waa guul ay Soomaalidu u gaadhay talabaadna waxa weeyaan inaan waqti uu noqday bulshada Soomaalida ee degan Linköping naxdada group kale inaan u noqday dhexdhexaadiye bulshada iyo siyaasiyiinta dalka ama gobolkeena ubax waxaad ogtahay dad badan oo Soomaali ah ayaa ugu dhintay COVID 19 waddanka Sweden waana qoomiyadda ugu badan marka laga reebo isugu dhirka ee u dhimatay xanuunka xildhibaanadii Soomaalidu soo dooratay dowladda ku jira haddeen maxaa talaabo qaateen horta xanuunkan COVID-19 ama COVID-19 ama coronavirus sida dadku u yaqaanaan waqti dhowbiina soo ayuu dalka yimid dalka Sweden hadaan ka hadlo si xoogan uu faafay dadka intooda badani may ka gaadhsiin ama lama helin waqti ama fursad dadka lagu wacyigeliyo oo loo soo sheego inkastay warka intiisa badani ay ku baxaan afka Swedishka dad badan oo bulshada Soomaalida ama qoomiyadaha kale ee dalka degani aynan afka Swedishka ay wada fahmin waxaanu dareenay inaanan dadka si fiican aynan warka iyo information fiican aynan helin ama ay u fahmin dhibta uu xanuunkani leeyahay waa tahay wararka qaar ayaa sheegaya in dadka daaweyn lagu tijaabiyey dhintay oo ay sababta u dhinteen maxaad ka ogtahay adigu arrintaa saad u sheegtay waa war suuq la dhaxwado wax kulli qorana ma ahin waxaan ogaahaysana ma ahin waxa jira iyadana arrin kale oo iyaduna dadku ayaa u hadalhayaan oo dadkan cudurkan coronavirus ka u dhintay aan la aasayn in la gubeyo arrintaa maxaad ka ogtahay iyadana horta Sweden waa dal sharciga aad u tixgeliya weyn waa inuu haddii coronaviruska ama COVID-19 kan dadka ku dhimtay ay rabaan in la gubo waa in sharci laga soo saaro weli wax xeer ah ay dowladdu ku dhawaaqday ama tallaabo oo ay dowladda ama madaxweynuhu soo saaray ama la soo saaray oo xeer ma jirto marka waxa uma maleeyo inuu wax jir oo hadda la taaban kara inuu yahay ma ilaa uu xeer soo baxo oo la wada ogaado mooyaan dadka Soomaalida ahi wax la leeyahay wacyigelintii iyo amaradii ay dawladdu soo saartay may qaadan meelii ay ku kulmi jireen iyo muqaxiyi meelahaas ay fadhiyaan iminka arinta cashar ba ku qaateen wax ma iska bedeleen sidii hore ay ugu dhaqmi jireen waan rajaynayaa in ay arintaasi ay wax ka bedeshay markii la ogaaday inay dadka dhimashada u badani marka la isku daro qoomiyadaha kale ee degan iyo Swedishki dalka lahaaba la isku daro inaan inagu noqono qoomiyada aad ugu dhimatay dadka dhintay ay Soomaali yihiin waxaan rajaynayaa inay wacyigelin noqotay laakiin waxaa jirta waxyaalo badan oo sababaya inaanan lagu dhaqmeynin nacam aanan loo arkin dad badan waxay dhici karta inuuna u arkin muhiim sababtoo ah waxyaalaha dhibta keenaya waxay tahay xanuunkii uu qofku qabo buu symptom lahayn ama wuxuu ku dareemay inuu xanuunka uu leeyahay taasaa keenaysa inuu qofku iska socdo uunan weli iska karantiinimayn laakiin sida ay dowladdu ku dhawaaqday in guryaha la fadhiyo inaga qasab inagu maahin oo sida dalalka qaarkood inay qasab ay tahay in guriga la fadhiyo inaga inagu maahin inaga waxayna la saaray mas-uul qof kasta oo shaqsiya qof kasta oo shaqsiya inuu haddii uu wax muhiima uunan ahayn uu gurigiisa fadhiyo kiid hargab ama wax kale ama dib iska dareemaya oo xitaa aanan ahaynba xanuunka inuu gurigiisa fadhiyo familiyada caruurta laga qaato aad bay ugu badan yihiin waddanka Sweden ee Soomaalida ah arrintan maxaad ka qabatay adigu ka xildhibaan ahaan aniga shakhsi ahaan iyo siyaasi xildhibaan ahaan markaad waadashid
وحن لسه شقيي أوركا وينس سمار سكفينا فرنا جيدا دين أورك دمركا مساجد كا وحن قبلناي وحيا لبضن أو كسابسن وعي جلين إنه especially دمرك لو وعي جلي هو يوين كلو وعي جليو محال لقاك قادنا يا المهاجا محادي لقاك باين يا مركل لقاك قاتو سيدي بدو غورتي كرتا وعي بدن عن كاسو أو يو إنا مالين أنو شرحيني شرعي جنورتم حية شرعي جنما شرعي قحوتي جون لصو صاربة شرعي جنما شرعي أي إسكتشريبة إنه قدل كبا تشوجين يمديبة وحورتني هي شرعي جنورتي نتفهمتي أن وحنا لو بهني هي ولي استيج بدن أيو أي مر وقف قدل كسو جرت مرحلة بدن بمرة وقتي واحد شريسي أنا جوا ما أنت هو يو يوين كمان تعبصدا لما إذا أنا نهاية شري تاسو حكى نسا أقان لأنت وح أديك حق لجوجلية وحد أدق حق ولا ضحي هو يأهان أما بلا أهان تهان أما والد مركع تحي محي برشدة نكربتا حتى أدق برشدة كربتا أو ما دم حد كهلي كرتا أدي محل جا جبها نهاية إن أدبرتيد إن أديك وحي أدسكو بتبعدين كرتيد محي تسمع له حتى رضا محل علهرتي سميسا marka weena ogtahay oo ilmi u leedahay anad iska ahayn hebel baasida la yiri ama ku tir ku teena ama suuqa saa laga laha aynan ahayn wax fakt oo cadaana inaad ogtahay wixii lagu jiraahdo waad ku qaldantayna bulshadani waa bulsho aanu nimidnay waa bulsho 150 sano ka hor haday u badato xeerarkan dhigtay xeer adiga lagu cunsoreeyay maahin marka weena ogtahay wixii adiga laga rabo oo fakt inaad baratid inaad u tagtid dadka caruuraha qaata inaad tiraadi wixii bar way bulshadeen iyo saaninagu wax u korineenay iyo halkana aanu nimidnay iyagu u rabaan in carurta loo koriyo way aad boo kala dheertahay marka inaad baratid inaan cabsina ku galin sababtoo ah aanu ma cabsanayo ilaahay inta ka soo sukeysa wayo hadibi haday dhacdo way inaad ogtahay saad uga bixi lahayd aanu ma lihi ilmaha layga ma qaadanayo oo aanu xil dhibaan baan hooyo ilmaha layga ma qaadan karo way dhici kartaa in bari ka maalin anigaba ay waa dowlad madax banaan qolada carurta qaadata in bari ka maalin aanay albaabkayga soo garaacaan laakiin waxaan ogahay de wixii jira waa laga wada hadlayaa marka adiguna inay noqoto hooyadu inay hooyo adag ay noqoto waa inta badan hooyo maadaa laakiin waalidku in qof adag yahay qof ka bixi kara dhibto markay timaado ogna wixii ay dawladani ku weydiisateen adka qof sameyn kara aad tahay qofka iska shakiya ee coronavirus isaga shakisan family-geena ku dhex jira marka uu waco meelaha ay caafimaadka wax lagu oranayo gurigaaga joog gurigiina wax jooga dadkii kale ee la deganaayo waad ogtahay in Soomaalidu ay family u degantahay arintaas sidaad u aragtaa adigu kulli horta wax qabad ma lahayn laakiin waxaan oran lahaa bulshadeeda qofka sidaas loogu soo sheego inagana sidaan aan ognahay badda inagu waxaan u deganahay dad ilmihi yaraa ay kaba soo qadlaba jirka ilaa hooyadii 80 jirka ama 80 jirka inaan meel ku wada noolnahay aanu ahayn bulsho jecel inaan meel ku wada noolaano hadda in la yiraahdo haystaabanina oo hays agmarina wax dhiba wax uga dhibay tahay waalidkeenina aad bay noogu adagtay inaan meel inagu inta ku xidno aan dhahno halkaas aad deganaan sa 2 bilood 3 bilood ama inta ay dhulku caafimaadku dhulku hagaagayo way adag tahay laakiin saani waxaan oran lahaa Soomaalihan in la iscaawiyo oo haddaan ognahay matalan inuu Umar meel kaligii degan yahay in qofkaas looga saaro guriga qofka xanuunsanaya qofkaas halka lagu ilaaliyo bulsho ahaan aan is ognahay oo iska warhayno qofka xanuunsan reerka la yiraahdo soo bixina inaan u adeegno aan caawino reerka kale nacam aan iska kulliiba bulshada iska warhaysanahay walaa la yiri ha isku tagina laakiin taleefannada iskaga warhayno qofka xanuunsan inuu na qarin xanuunkiisa uu sheegto caawimaan weydisto xitaa adeeg baad u baahanaysaa dhaqtar baad u dawad u baahanaysaa adoo xitaa xanuun badan buu ku haynin marka lagu sheego lagu raado guriga fadhi inaad guriga joogtid bulshadaada iyo walaalada dadka kale muslimiinta ama islaamka aad weydisatid in lagu caawiyo way wadambeyntii waxaan ku weydiinayaa ubax waxay fariinta aad u dirayso dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Sweden iyo guud ahaanba adduunka oo dhan ee ku taawanaya anoo ka bilaabaya dadka magaaladeeda ah in ay guryaha fadhiyaan Soomaalidu waxay oran jirtay balaayo bulkaaga laga galaa soo in maanta sharkaaga iyo sharkaagaba aad
نعم أد جريجين أنكو شرنو جريها اللي قشرو دتك بوقشة اللي قدايو سلامة اللي قدايو أي نقطة أم بحيتان كقفك أو بحيو قف وح مهمة أدو بحديد أدو إسك إلى علينا يا قفك لا إنا محيد وحي هيتامن هيستامن محيد أها إنا سميس سومالي دك لا دلك كلا كنول أما دلك أفريقيا كنول وحن فرينت ugu diraya meesha ay doonan ha joogan in xanuunka wax la sheegay dadka aad daada iyo dadka xanuunada qaba inuu halis u yahay waxa rajaynayaa in aan dadka ilaashano tawakkal ala allah ilaahi wala tala saarta taas idka murmaysa ay ma jirto laakiin xanuunkan dib u leeyahay dadka cilmiga u leh xanuunkan sida ay sheegtay in loo dhaqmo oo dadkeena waaweyn aan ilaashano in daawadayaal intaasi waxa ku dhann wareysigii aan ka qaadayay xildhibaan Ubax Aadan Cige oo aan kula kulmay Streetland magaalada Linshopin wadanka Sweden waxaad ka daawanaysay telefishanka caalamiga ah ee Bulsho TV waxa idin la socodsiinayay anigu ah Yusuf Cabdulle Dhagaxtu tan iyo intaynu barnaamijka la mid ah ku kulmi doono waxaan idin kaga tagayaa nabadgelyo